Hogaamiyaha muddada dheer ee dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa markii labaad ku guuleystay madaxweynenimada dalkaasi iyo dowlad tiriyay iyo codka doorashada laga dhiibtay 99% dadka ku warramayaan bulshada. Haddaba qaar ka mid ah jacabyaha ku dhaqan xariiqaha qaxootiga dhadhaab gaar ahaan xarada qaxootiga dhagaxley ayaa aad u soo dhaweeyeen doorashada ka dhacday dalka Turkiga, ayagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin xilka uu qaaday madaxweynaha dalka Turkiga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xarada qaxootiga dhagaxley ayaa u warameen telefishinka caalamiga ee badacaas oo hadalladooda waxaa ka mid ah sidatan: haddii aan nahay Soomaalida ku nool xareenka qaxootiga dhadhaab, waxaan jecelnahay, aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa ninkaas aan walaalka aan nahay oo diinta aan ku walaalownay. Waxaana jeclahay aan u sheegayaa bulshada adduunka daafaheeda inay aad iyo aad ma garanaysay ay ninkaas ay u saboot gareeyaan, ayna ma garanaysay wanaagiisa uu u dadaalayo Soomaalida, Soomaaliya uu u dadaalayo, inaan ma garanaysay annaga dhammaanteennaba aan qayb libaax ah u diraa. Waxaa waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Madaxweynaha madaxweyne cusub ma aha, waa madaxweyne horaan usloo shaqeyn jiray, waa madaxweyne hufan, waa madaxweyne cadaalad ah. Marka dadka uu ku guuleysan waayo, waxaan u baaqayaa doorasho sideeda way imaataa wayna laabataa. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay magaranaysay dadkaas ay la shaqeeyaan madaxweynaha si waddankaas horumar iyo barbaar u gaaro. Daawanaysa waxaan dhihi lahaa dowladdaas Recep Tayyip Erdogan in lasoo dhaweeyo oo hambaliyo iyo buraarin iyo magaranaysay wanaag loo diro ayaan ku baaqayaa, si magaranaysay dadkaas ay magaranaysay ay u ogaadaan dareenka Soomaaliyeed iyo dareenka muslimnimo iyo dareenka bini-aadannimoba, saddexdaasba si ay u dareemaan waa inaan aan aad iyo aad qayb libaax leh aan ka qaadanaa hambalyadaas iyo magaranaysay guushaas kasoo hooyatay waddanka Turkida. Waa Dawud Xasan, waxaan joogaa dhagaxley. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha Turkiga. Markii labaad baan filayay inay tahay Recep Tayyip Erdogan. Madaxweynahaasi waa madaxweyne dadka Turkiga oo keliya uma aha madaxweyne, waxa uu madaxweyne u yahay muslimiinta caalamka. Ninka matalayo waa isaga. Maanta gaalada adduunyada ku nool qofka oo ay ka cabsanayaan mise muslimiinta matali karo waa isaga. Marka aad baan soo dhaweyneynaa doorashadaas, aad baan soo dhaweyneynaa. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Xalli dhan baan daawanaynaa TV-yada oo inaas kala haynay oo aan lahayn mar un ku guuleysto. Haddana aad buu u guuleystay, wuxuu qaaday 102% ku guuleystay. Ilaa taasoo micnaheeda ku tusinayso in shacabka Turkiga ay aad ugu faraxsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan. Aad baa dareenkeena lama soo koobi karo maanta, aad baan ufaraxsan. Sharaxiinta la lamaysay ama la tartamaysay madaxweynaha oo haddana guul daraysteen, ayagana waxaan dhihi lahaa inay samraan doorashada, mise qof aad u tartamaysaysa banaanba ama aad guuleysanaysa ama aad ku guul daraysanaysa. Marka ayaga way ku guul daraysteen, marka waxaan leeyahay waa inay dhahaan micnaha maadaama uu ninkaa guuleystay isaga ay u hambalyayaan, marka sidaas darteedna ay ku taageeraan isaga. Weynta caalamka daawanayso, khaasatan bulshooyinka muslimiinta adduunyada meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay waa inaad ku farxdaan madaxweynaha Islaamka guusha ku guuleystay maanta Turkiga. Isaga dadka Turkiga kaliya ma guuleysanin, waxaa guuleystay muslimiinta caalamka ayaa guuleystay. Marka caalamka waxaan tusinaa dadweynaha u sheegayaa inay ku farxaan guusha uu gaaray Tayyip Erdogan. Magacaygu waa Maxamed Sahal, waxaan ku noolahay dalka Kenya, khaasatan xeryaha dhadhaab. Waxaan hadda halkan hambari u marinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Turkiga marsa Erdogan, maadaama uu yahay geesi Islaamka maanta bulshada ka dhex muuqda, maadaama uu ahliyeyga mudnimada Islaamka. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama anagu Soomaali nahay, maadaama adana soo qaasta adana anahay Soomaalida ku nool dalka Kenya, waana soo dhaweyneynaa si wanaagsan, baan usoo dhaweyneynaa, waana rajeynaynaa weyna muuqata inuu ka soo baxayo waddanka Turkiga. Aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga aad buu kacsan yahay maadaama musharaxa madaxweynaha Erdogan uu ku guuleystay madaxweynaha waddanka dalka Turkiga, maadaama uu yahay halyeey bulshada caalamka ka soo baxay, maadaama uu yahay nin waxqabad leh, maadaama uu yahay nin adaadag, maadaama uu yahay nin siyaasadiisa furan tahay, maadaama uu yahay nin mowqifkiisu meel dhexe ka taagan yahay qaabka caalamka hadda u socdo. Markii loo eego
وأد بنو فرحنا وأنا تاجر يا بقول كي بقول إبلا الصومالي نويل وحن باقدر يا أطيل الصبوت قريه وحن باقدر يا إن لو مشحه وحن كلو باقدر يا إن السودوي إن لو حمبليه إن سو ناس الله وحمبليه ولي سو ناس الله صوقات مدعين هذا إردوغان هذا ذلك تركيا سيكستبا أهتي ما أهن مركي أغوه الرئيسي يحنبالي أدران شعب قلتك من حريها قحوتيك إرداب كارهان حرادة قحوتيك الدقحلي بلسي حنبالي دا أيا كلا أحسد أي جزء دا أنك دي هنا أي برشداني حسن عمر حسن كاف تلفزيون كعالمي بدأ أس حريها قحوتيك إرداب